السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدين فسرا فيلم لغو مقعاب ويدوس او دراما اسكا تحدر لاي جانسارا وانكو مات سنتين داو شدينا فيلم كو حكو بلابانا قبدا وحالي رادا شولت هاي سكولي ديجتا معنا دوكسي ساري انت بادن مركع عايل كيدا لغو نعام بورنيدا كودان ميا ايفلين مروالبو ويعانامتان ويقوميستان انت بادن وحكو يرادا نايا هاي جركا عوليس كما اسكرردد ايشو لقني مادان ارديدا دامان ويقوسلين قبدا مركع اسماعيلين كرتا حتى مركي تاجن تسيدا سالوري حاوي دباتيان maalin baqalin intii ku soo tuureen kan xiyeen gabadhin waxay damacday in principal ka ku soo dacweysay Mia iyo Evelyn waa gabdho macnaha power lane iskoolka natiijo fiican ay helaan A+ waxaana laga maqan karo maalmaha kamid ah ayadoo meesha maraysay lugta u dhigan dhulkii ku dhacday waxay ku yiraahdeen raali noqo macallimada marka ardayda waxay baraysay gabar iskoolka cusub oo lagu magacaabo Samantha Mia iyo Evelyn waxay bilaabeen dharkeeda inay wax ka sheegaan farti u taagtay taama taqaaniini ku tiri markaas yaabeen istiri gabadhan sidaan ma ahan jirin maxaa ku dhacay macnaa waxna la soo horjeestay waligeey maana arkin gabadha marka joolay dildhaay gabadha cusub ay ku faraxsanayd ayadan waxay iska sabiraysay xilliga qadada la joogay marka waa la iska qadayay gabadha cusbeed waxay soo horfariisatay joolay way la yaabtay arintaa marka ardaydan gabadha foodeenaysa waxay yiraahdeen gabadha cusub ma qoftaas shuluqday jeclaato yaa way ma la qadeenaysaa ayada u taalaha jeclaato joolaydna waxay ku tiri Samantha qofii aniga aday la fariisatid kuwan foodo kama dayna aniga foodada waxba layma qaadayo waxaa lagu bilaabay in cunto lagu soo tuuro shoolad gabadha shuluqda ahayd nahayda adigoo shuluqa ma gabadha yar la fadhida wax ceebowday si u foodeena hadda aragto ayaabaysa cuntay ku soo tuureen isla markaan gabadha way kacday maxaa ka ritiin gabadha ayay tiri magaceedii ayaan Samantha gabadhaan way soo baxday dhinac waji dhaqay imaaday waxay si sawiraysay ka qaadeen labada gabdhood kadib waxay yiraahdeen anaka waxba nagama qaadi karta qofii xitaa gabadha buuggeeda waxay ku dhexrideen musqusha isla markaa waxay ku tiri sidaan maxaa u sameysan waa balan inaan idinka arsado way deen weysan sooma na gabadha waa iska deysaan gabadha Samantha soo gashay markaasa waxay ku tiri kuwan si kuula dhaqmaan waa inaa ula dhaqantaa qofii shooletun fahmaysa maalin baa marka fasalada la soo galay inay gashi u diideen macalinkii arkay kadib ay ka leexdeen isla markaa gabadhaan waxay dareentay shoolad timaa in hanjo looga dhijiyey hanjada iska fujisay maqasay la soo baxday gabadha Evelyn timaa ka jirtay saaxiibtay Samantha way arkaysay Samantha waxay ku tiri saaxiibaa ku sugtanaa timaa maxay iga jirtay isla markii way soo ceyrsatay gabadhaan Evelyn marka muddo 3 bari ah iskoolka ma iman shooladna waxay istiraqalada gashay laakiin gabadhaan Evelyn hooyadeedi waqti la qaadanaysa oo xanuunsan macnaha kansare qabta aadi u xanuunsaneed marka joolad waxay istiri maadaama Evelyn xaafada u dirta hadda iskoolka waa ku nafisaysa laakiin way qaldaneed gabadhi Mia waxay ku bilowday foodo iyo alaabta inay ka jijibisay waa laba gabdhoodii ahaayeen laakiin saa dirteed way faraxsan tahay Samantha saaxiibteeda cusub ah maalin maalimaha kamid ah Samantha iyo joolad oo isla qadeynaya waxaa imaada meesha gabadhi timaa laga jiray saaxiibkeed oo la yiraahdo Jack wuxuu yiri waa ku qaldaneeden midaas miyaad gabadhii surwaalka biyo uga shubaysa kadib video ka qaada Jack wuxuu leeyahay wah gabadhaan isku kaadis arka oo weyn hadaba dhinaca kale u soo laabano gabadha Evelyn timaa laga jiray hooyadeedii maqaayad keentay si quraac uga wada cunaan marka weeyta waxaa ka ahaa ama kabaliyeri gabadhi Joled way la yaabtay si isku barateen ay ku tiri hooyadeed gabadha kasi tiri skoola isla dhigana waxaa waa qaraabaanahay waa isla naqaana marka orderkii ka qaaday cuntadii u keentay okay saaxiib waa maadsan tahay ismay lehen hadee gabadhaan way u sheegaysa dhibaatada u geysato maalintii xigtay gabadhii Evelyn skoolkii imaaday oo timaa laga jiray saaxiibkeed jaajay la kulantay kadib fooday ku bilaabeen gabadha isla markiiba markii dambe waxa ugu soo dhashay suuliga ayadoo iska dhaqdhaqanayso ama waji dhaqa waxay ku tirinahay dhaydhigayso waa ku mahadsanta horta maadaama hooyadee waxba aadan u sheegin hadda u sheegi lahayd kawankaasin lahaa haddana midanku sheegaya yiri ha isku deen qof oo iskuulkan ka tirsan inaa u sheegta hooyadee inaa xanuunsanta
aniga maqla wax walbo anigaana sheegaya gabadhan haddaa faraha ka qaadi weydo arrintaada dhan bannaanka la dhigaya saaxiibe. Evelyn, ma maqlaysaa? Samantha waxay tiri, iska jir mardamba gabadhan ha foodeen. Gabadhii saaxiibteed marka Mia albaabkii taagnayd wax walbay maqlaysay, isla markaa videogii ka duubtay waxay gelisay TikTok-ga iyo meel walbo viral oo noqday videoga dad badan u gaaray. Gabadhan waa lagu sheekaysanayay, commenti fool xun laga bixiyay waa lagu qoslayay. Habeenka marka gabadha Evelyn aragtay muuqaalkii waxay tiri, gabadhan maadaama videogeeda meesha la dhigay hadda arrintii hooyaday waa la ogaanaa, maxaan sameeyaa? Marka ayadoo iska gagadinaysa gabadhan muuqaalkeedii ku dhex aragta meesha shoolad, marka iskoolkii imaaday foodadii ayaa weli lagu sii waday. Arrintaa maxaa u samaysay inay ku tiri, anigaa sameeyey, maxaana iga qaadan kartaa? Ay tiri Mia. Gabadhan Mia waxay tiri, arrintaa waxaa u sameeyey saaxiibtii aa rikaateynayseen shuluqiyo xunta oo weynaatay nama aniga ay caynaysa. Isla markii dharbaaxay ku dhufatay shoolad, way riixday, way soo qabatay, waxay ku dhufatay meeshaan ayadan feeraa loo geliyey. Aaday u oysa haddee qof ka xoog badan waaye. Isla markaa tan waxay bilaaday Evelyn inay ka celiso. Samantha fiirtay, waxaa la keenay markaa xafiiska maamulaha ama principalka. Arrintan maxaa waaye, maxaa isu dagaalaysiin? Gabadhan shoolid la yiraahdo quruxdeeni kama seersantahay, saa darteed weynu soo weerartay. Okay, aniga muuqaal ahaa caddeena, nasiib xumo muuqaalkii meeshii waa laga saaray, wax caddeemana wii waayeen. Marka macalimada ama principalka waxay tiri, waa inaa fasalka dhaqdaan. Midda kale waxaa ii soo qortaan waraaqada noloshiina ku saabsan. Laba saacadood markii meeshii dhaqaayeen kadib, Samantha iyo Charlotte way soo raaceen ayagoo faraxsan. Gabadha Evelynna ayadoo oynaysay aragtay Mia, saaxiib maxaa kugu dhacay hooyaday? Waxaan xusantahay kansara laga helay, xanuun aad u daran ahaayo. Charlotte la yaabay la noqotay gabadha Mia oo albaabku soo qaraacday, islamarkaa way soo dhaweysay. Miyaana waxay ku tiri, saaxiib harto waa mahadsanta maadaama dhaqtarkii geesay, qof kaa fiicanna weligii ma arkin. Haddana maanta waxaa u imaaday ina ay cafisid, waayo muddo laba sanan ku dhibaayey. Okay, dhib ma lahan, wax walba iska dhacan adduunkan wuu ku cafiyey, buuggaana adan kugu talagalay maadaama kaadi hore musqusha aan kaaga riday. Okay, diyaar waay saaxiib, waa mahadsantahay, berina soo dhaqso, casharada isla wada sameyno. Kadib gabadhii Mia xaafadoodii soo aaday, hooyadeedna qeylama dhahda, mar walba dhagihii kaga qeylisaa. Waxay tiraahdaa, gabar fiican ma tihid, isla wareegtaa tahay qofii. Maalintii dambe afarta gabdhood way soo raacayaan. Kadib waxay leeyihiin, gabadhan la yiraahdo Charlotte aada u dhibnay, waraaqadii caddeynta waa kana. Gabadha sidaan maxaa u yeesheen? Xbela qaadanayseen? Charlotte-na waraaqadii jajaxda waxay tiri, gabdhahan saaxiibahay waa faraha ka qaad, saa darteed waa la iska daayey, iskuulkooda iska wataan. Filinkana goobtaanu ku dhammaaday, afartoodii oo saaxiibeen oo faraxsan. Sheekadan waxayna baraysaa, weligaa qofka cadow ku tahay iska cafi.